waatay adoo ka mid ah shacabweynaha caasimadda Soomaaliland ku dhaqan sidee loo horumarin karaa caasimadda Soomaaliland dhinacyada adeegyada bulshada sidee looga horumarin karaa si aynu caasimada caalamka loo tartanno waa fiican in horta dawladda hoose waxay u xisaarantay basic needs-ka haddii taa waxbarashada caafimaadka nadaafadda ee magaalada biyaha iyo leedhka badda inay ka shaqeyso haddii taa laga tago dawladda hoose ku fashilantay waxa weeyaan inay community participation uu ka dhaco wadanka oo degmo degmo loo ururiyo dadka oo ay contribution to score yaa yaa wixii dadantooda wadooyinkooda iyo wixii ay dawladda hoose qabato iyo wixii ay qaban weydiiba iyagu isku dayaan inay la yimaadaan oo iska wax u qabsadaan soo celin